qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Gibiley ayaa taageeray u muujiyay gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax iyagoo dhanka kale ka hadlay wareejinta haamaha shidaalka Berbera. Dhalinyaraduna amuuraan ka hadlay ayaa yidhi haamaha shidaalkana xukuumadu xaq bay u leedahay inay ciday doonto ay ku wareejiso weliba maanta cid mudan oo muwaadiniina oo xaq u leh in dalkan ay maal gashadaan ayay siisa. Waxa weeye maalina loodhan maayo maalgashi baa loo baahan yahay. Maalinta ummadda iyo ummadda maalgashiga xukuumadu u soo bandhigtana laga qaylin maayo. Waa madaxweynahana isagaa loo doortay dalkan, looma dooran cirra dalka. Xukuumadduna waxaan leenahay waa inay wax ka qabataa ninkaa baarlamaankii ka dhigtay jeeb leeyahay, sumcad xumo badanna caalamka u soo jeedinaysa. Ninkaas waa nin shacabka loo tartamaya kaga kalsoon. Yidhaaha mar walba nimanka qaaraanbixiyaasha dalkan ma doonaan footarna, ma dalka codka ma bixinayaan, ma footaynayaan. Arrimaha imiga socda taa baarlamaanka ayadna ugu ceeb weyn. Haama shidaal iyo xukuumaddu daahayso waxa horta ka weyn baarlamaan bay naga duwan yihiin. Gudoomiye cirro waxa weeyaan anigu maalinta horena waan ka hadlo sidaana ciyaarta wuxuu ka qaatay casaan. waxaan jeclahay xisbiga wadani inaa dibadda uula baxdo. Ayaa qarankii baa naga dumay Baashe, waa gudoomiyihii labaad, gacan baa ku dhacday, rag waaweyn baa isku tagay, rag baa ku ordayay, TV-dana waa daawanayseen. Waddanka Soomaaliland oo dhanna si gaar isaga ula hadlaya, Baashe ula hadlaya. Waxaan jeclahay qaladku halkuu yahay loo tago oo loogu tago ninkan dalka soo dumiya. War maanta haddii meel baan sheegano, haddii aan dowladaha lagu haqabanno waa inagu foolxumo waxaan leeyahay. Xisbiga wadani ragannimadu waxay kugu jirtaa inaad gooni ula baxdo. Gudoomiye cirro, mooshinka uu isagu watana wuxuu doonayaa inuu hirgeliyo dhaqaajiyo mooshin alla mooshinkii kale uu arko inaanu xaggiisa ahayna, wuxuu doonayaa inuu hor istaago. Marka nin maanta feertamayo oo muxuu ahaayey shirgudoonkiisii la feertamayo, berina doonaya inuu kursiga madaxweynaha ku fadhiiso, berina golihiisa sirradunbu la feertami doonaa. Marka cure waxaan u sheegaynaa inuu waxyaabaha ku jiro ka tanaasulo. Waxa weeyaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ku dooranay cod aqlabiyada oo majority waddanka ah. Waxaan u igmanay inuu muxuu ahaa ka shaqeeyo waddanka si kastoo ay noqoto. Waxaan halkan marka ka cadeynayaa inaan ku taageerno anagoo dhalinyarada reer Gibley. Waxaanu cadeynayaa inaan taageersanahay go'aanka madaxweynuhu ku doonayo inuu ku wareejiyo haamaha shidaalka shirkad ka shaqeysa. Waan ku taageersanahay. Waxaanu sheegaynaa marna dadweynuhu waxay leeyihiin waxaynu u baahan nahay maalgashi in muxuu ahaa shirkaduhu waddanka ay maalgashadaan. Marna waxaynu leenahay yaan shirkada lagu wareejinin. Markaynu saxsannahay, markaynu walanay, waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Soomaaliland waxaan u igmanay oo u dooranay inuu qarankan hogaamiyo, hogaamiyihiisina ahaado. Maadaama u dooranay haamaha shidaalku kuma yaallaan Faransiiska, waxay ku yaallaan Soomaaliland. Kuwaana isagu baa ka wakiilay cidda u doortay iyo cidda u xilsaaran inaan ka hadalna xaq uma lihin. Ismaan Axmed Ismaan, Telefishinka Caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.